xagga waxaan doonayaa inaan iyarka taabto maxay ahaydeen shayaadiintan, maxay ahaydeen diintan shaydaanka wadata. Marka kani waxaa lagu oranaya waa muftiga maxayadan sacuudiga ayuu ahaabaa lagu oranayaayo wuxuu soo saaray baa lagu oranayaa fatwa tiri maxay ahaydeen inay odayada u banaantahay inay dumarku uga cunaan hadday ay gaajoonayaan. Rutii Beno saabaa lagu oranaya. Marka waxaa lagu oranaya waxaan soo dhigay muuqaalka hore kani maxaydan ka horeeya waxaan soo dhigay maxaydan sacuudi maaragta ma ciyaaray waan soo dhigi doonaa xaggan kanina waan ku maxaydan kusoo lari doonaa. Waa sacuudi maaragta maahay ku oranayaan meesha waxay leeyihiin baa lagu oranaya maxaydan boqoray leeyihiin baa lagu oranaya waa boqor bay leeyihiin iyo boqorar yaryar. Rutii Beno saaba lagu oranaya waxay ku yidhahayn afka qalaad prince baa lagu yidhaha waxay leeyihiin waa king, king waa boqor, waxayna leeyihiin baa lagu oranaya boqorar yaryar ay yidhaahiin waa prince ayay leeyihiin baa lagu oranaya. Rutii Beno waxaan waan kasoo sheekay waxaan waa shayaadiin baa lagu oranaya maxaydan ayaa dhashay baa lagu oranaya isugu magacaawdo maxaydan ilohimiyi waxbaa lagu oranaya waa boqor weyn bay leeyihin iyo boqor yar bay leeyihin. Marka tawxiid bay ilaahiyna waxay ku oranayaan wax isku keenitaanki ku oranayaan maxaydan ilaahiyada shayaadiinta isku keen sidaabay sameeyeen baa lagu oranaya. Marka waxay leeyihin wax radaf ka fara badan ay ku oranayaan waxaa la wadaahaa maxay boqorar yaryar bay ku oranayaan prince iyo waa qabiil qabiilku idil baa ayaaba waxaa ka wala samaysan baa lagu oranaya waa boqorada yaryar. Marka waan soo dhigay mid maxay ahaydeen kule maxayna waxaan ku jihaadaynaa Mareykanka waxay nugu yidhaheen shidaalkii bay ku yidhaheen mar dhow Mareykanku maxay ahaydeen maxayna waan goynaynaa bayna sidaabay sameeyaan baa lagu wadhay shidaalkii naqusaan baa lagu wadhay si lacag badan u sameeyaan u fuuqsadaan adduunka. Markaabay Mareykankii baa ku yidhi goynina maxaydan shidaaladii waxa dagaalada waxay ka jiraan dhulka xaggan iyo Ruushiya markaabay yidhaheen jihaad baana dhalay jihaadna maxayna waan kugu soo jihaadaynaa waxa dhacankaas. Marka waxaani waxa weeyaan waa waxaan kasoo sheekeeyey waxa feministku isku wada xiriirin ilaahu soo Rutii Beno kani suuradiisa daad eegtid Soomaali suuradan la wad helaysa. Marka anigu ma garanay inay waxan suuradan xagga ay ka tagtay dhuka tagtay qaar ba ku oranay waxba soo noqday iyo ku cadaanka iyo maaragta ma isla shaqeeyaan cunsuriyiinta iyo shayaadiinta carabta iyo isla shaqeeyaan waxa ku oranay waxba soo noqday waxan soo noqdayna waxa lagu oranay waa waxan sheekooyinkugu markay ka sheekeeyaan maxaydeen la kuwan sharmuutadana kulaha maaragta maxaydeen Soomaalida maxay dhaqankoogu wuxuu yahay waa inaan bedelnaa waxa dhacankaasa. Waxa ay buufiyaan baa lagu oranayaa iyo maxayn qabiiladan sheegtay waa waxa ku oranayaan dhaqanka waxay Rutii Beno waxay u jeedaan haddii aad dhegaysatid waxaan maaragta maa daba jiricaan iyo daba daroolkii sheekhan maaragta maa sheekhan maaragta maa daba jiric iyo sharmuutadiisu waxaabay buufiyaan waxaan maaragta maa isku sheegaya maaragta inay feminist yihiin waxay ka dhaadheceen ay ku oranayaan maxayn dhuka ayaa carabaha ayay kuwan kasoo sheekay waxa wax in badan qoomiyadaha ka jiray bay ku oranayaan maaragta maaha maxaydeen ay shayaadiin caalamo kale uga timidaan baharuud iyo maaruud bay ku oranayaan cilmi ay siiyeen bay ku oranayaan aqoonta ay siiyeen ay bareen beerihii waxaa bay ku oranayaan markii dambarku waaba baahay bay ku oranayaan oo xaggan soo galay bay ku oranayaan oo markay xaggan soo galeen waxay ugu yimaadeen dad cawaan ay ku oranayaan Rutii Beno ay ku oranayaan maaragta maaha aqli daran bay ku oranayaan oo dadkaaba ayay fulfuleen bay ku oranayaan u keeneen bay ku oranayaan cilmigii waxaa aqoonta iyo waxaa Rutii Beno hadii aad dhegaysid sharmuutadan iyo anigu ma garanay intii waxa ugu badan inay faqash u badan yihiin qadaad weyn tidiin bay iidoorka yihiin maysu iskuul xidhiin ilaahu goosay waxay ku oranayaan maxayda xaggan baa dabka lagu caabuday xaggan baa caruurta la aasay bay ku oranayaan Rutii saabi ku oranayaan. Marka waxay u jeedaan waa marka ay ku sheegayaan waa marka ay ku oranayaan Soomaalida waxa samaysay carab bay ku oranayaan ay ku oranayaan anaku waxaan nahay maaragta maa qoomiyad diina ba ethno religious waxa bay ku oranayaan ay ka dhigan tahay waxay u jeedaan waxay ku oranayaan carab baan samaysay European kub waxa way oran jireen ku oranayaan waxaan nahay ma Jude iyo Christian baan nahay bay ku oranayaan Rutii Beno saabi ku oranayaan waxaan ahayn qoomiyada maxay ahaydeen maxayna masiixiyiin iyo maxayna yahuudi ay samaysay bay ku oranayaan meesha waxaas waxa lagu oranayaa kuway ka gudbin markii dambe ay maxay ay ku oranayaan waan soo babarnay ma dhakadaana farmatiin oo waxa raacankaas Renaissance ay ku oranayaan. Marka xaggan waxa lagu oranayaa kanisa isagu kaga dhow yahay xaggan carab ka maca European ku maarkay ma uma dhawayn waa kuwa waliba kuwa qoyi weeyaan waxaan maarkay ma waxaan sameeyay markii dambe maxay baa lagu oranayaa maxayadan inkastoo maca kuwa maca comfortna way walaba kala gadisin. Markaas xaggansa kani isagu markuu maxaydan dhiig lagama helin carab wax carab oo lagama helin waxba lagama hayo rugti suurada kaliyatun baa lahayn. Markaas suurada waan kasoo sheekay lama garanayo maxayda xaggay ka timiday mise qaar baa ku oranaya xaggan bay suuraduhu jireen xaggan bay ka baxeen dhukaabay tageen mise cadaanka iyo carabtu waxay ku oranayan maya way xaggan baa loo soo noqday bay ku oranayaan. Marka kani Soomaaliga daba jilaca shaydaanka sheekhan shaydaanka waxba looma hayo Rutii Beno waxba looma hayo waxa loo haya ma jirto DNA kuwa xabashida waa loo haya hadii aad oran lahayd yamantii iyaga ka yimaadeen oo ay galeen calaamadoodii waa loo haya xaggan Soomaalida saaba iyaguna saaba ahayn dhukun dad baa jiray baa lagu oranayaa qoomiyada ku noolaa baa lagu oranayaa mise waxba meelahan ka yimiday baa lagu oranayaa oo maxaydan dadkii maxaydan kiciyay barakiciyay amba galay. Marka kuwa xabashida waa loo haya xagga waxba lama haya marka xaggan wixii soo galay maxay ahay lama garanayo
laga yaabaa inay xaggan xagga dumarka ay ka soo galeen. Marka sharmuutadan maaragta ma feminist isku sheegaysa iyo waxaan kale maaragta ma hadii aad u fiirisatay waan ka soo sheekay muuqaalka hore. Carabiga kuula hadlaan carab waxaad arkaysaa inay wali yihiin wax ay daaroodkuna kulan daaroodku isagu faqashan waa carab bay sheegtaan. Marka waa carab carab fuulaya. Marka anugu ma garanaysa tabeysa waxaa lagu oranayaa inta ugu badan waa hooyooyinkood iyo mucooyadood iyo wuxuugaaba ayaa carab oo carabahan ka yimideeba lagu oranayaa oo shayaadiintan iyo maaragta ma waxaan dumarkuna cunaya lagu oranaya maaragta ma rutii been ma adda qumiyad kulosaa dumarka loo cunaya ma argeysa waa soomaalidu numaye. Marka waxanba ayaa qaadaba lagu oranaya amba ay geliyaan baa lagu oranaya cayayaanka oo musubiyaanta waxaladaa sameynayaan markaabay dhalaysaaba lagu oranaya wax ma xayadan carab u eg amba wax rutii been ma haddaad soo eegtiin faraacoontu waan ka soo sheekay suurada ay soo dhigeen faraacoontu way ku tuseen. Faraacoontu maxayadan 4000 sanood korba ku tusan say u ekaayeen wax sidan u eeg maaragta ma Soomaaliya mid jirto rutii been ma. Marka waxan Soomaali waxa weyn waa carabtii wax kale isgalaba lagu oranayaa dhuka bariga dhexe iyo Babylonia inay tahay maaragta ma dhuka waxa daba daloolkii waxa ay ku oranayaan maaragta ma khaniisiinta ay kaga shakiyaan yuhuudii ay ku oranayaan xamiitig baa jiray maaragta ma khaniisiinaha oo aabahood oo say waxaan caynkaas. Marka qoomiyadaha meelaha ka yimid baa lagu oranayaa oo dhukan soo galay baa lagu oranayaa rutii been ma oo dadkoodu cunay caruurtoodu cunay maaragta ma oo caruurtoodu shayaadiinta siinaysa baa lagu oranayaa rutii been ma. Marka waa waxan baa ayaa ku walaa imika maaragta ma sharmuutadan iyo feministan ku oranayaa maaragta ma waxan baa ku oranaya maaragta ma maxayda dhaqankii u jeeda waxan ka filaa waa ay Soomaalidu dhaqan baa moolaba ayaaba dhaqan leba rutii been ma qofo male hawiyaan maxay dhaqan ku yimo waa dhisadan baa dhaqan lagaaga dhigayay waxa cawaantan ayaa garanaya waa faqashku maxay dhaqan leeyahay waa dhaantadan ay mar dhow soo saareen iyo maaragta ma buraanburka shaydaanka mingiska ku xidhan iidoorku ma isagaaba dhaqan leh waa cuudka wuxuu garaacuuna mise rutii been ma waxan buudbooday ku oranay sayliicigin iyo waxan maaragta ma waa magaalo ku xidhan taba lagu oranay magaaladan carabbaaba degneyd baa lagu oranay ay samaroonka ay wala sheegtaa xataa maca waxan ciise ay ku sheegay harimaadeen waa wax shaydaan oo carabaan ka yimid rutii been ma ay u qalqaliyeen baa lagu oranaya lo iyo maaragta ma shayaadiintan maaragta ma ay siiyaan rutii been ma. Marka waxani wax dhaqan ma jiro. Marka waxan ka filaa wax xayleeyay in baan ka filaa inaan burburino waa waxa maaragta ma la yiraahdo aad oran kariisid astaanta waxa weyn waxa lagu oranayo morality-ga iyagu waxay ku oranayaan waxan shayaadintu morality-ga ama astaanteedu waxay ka timid bay ku oranayaan diimaha rutii been ma haddii aad dhageysid ilaah ugu soo waxa bay buufiyaan ku oranayaan maaragta ma astaan maxay astaan dhaqan ma yeelan kariisid maxay astaan ma yeelan kariisid haddana shayaadintan iyo waxan ma ay ku keenin ay ku sheegin rutii been ma waxaan waan ka soo sheekay wadii aad eegtid dadkan ugaarsatada lagu oranayo bush markay ugu da'ad weyn lagu oranayo adduunka maaragta ma marka la eego qoomiyadaha ama dadkan baa ugu da'weyn baa lagu oranaya dad kale ay jiray kuna ay ku oranayaan bigmi iyo dhukaas oo meesay bantugi waxaaba galayo luqadoodi iyo weyba iloobeen luqad maba haystaan waxay ku hadlaan luqadda bantuga dadka kaliya tii luqadooda haysta baa lagu oranaya waa kuwan maaragta ma xaggan bariga afrikada jiray ay ku oranayaan ugaarsatada iyo waxa khaasaana dadkan maxaarayd baa dhukan ku nool maxayna duurki waxa kuwan ku nool see beelahan afrikadan galbeed iyo ay ku oranayaan bigmi iyo waxa luqadoodi ma haystaan waxa ku hadlaan waa bantu baa lagu oranaya inkastoo ay DNA maxayadan ba hore oo qadiimi ah. Marka kuwa kaliya tii luqadooda haystay la eegay ee maca DNA uguna maxayna u yahay maxay DNA hore waxa weyn waa dadkan waranayo maxayna san people goob kooy sanki ay kuuran iyo qaarna xagan ku nool yihiin maaragta ma ay kuuran san daawi qaarna maca Soomaaliya ay ku nool yihiin kuuran ila iyo ayli iyo waranayo dadkan ba ayaa ugu horeeyay baa waranaya rutii been ma. Marka dadka dhaqanku waa daadayti waxa lagu oranayaa dadkaasi caruurtooda maxayda may cunayn rutii been ma caruurtooda may aaseen baa lagu oranayaa caruurtooda shayaadiintan umay guween baa lagu oranayaa rutii been ma caruurtooda may fuuleen baa lagu oranayaa waxaasoo dhan waxa lagu oranayaa waxay ka dhacaysa bariga dhexe baa lagu oranayaa dadkan ay ku oranayaan maaragta ma waxa u keenay aqligii astaanta iyo waxa noo keenay bay ku oranayaan waa ilaahiyadeeda noo keenay waxaanu wii imay jireen bay ku oranayaan weynoso waxyoonayeen bay ku oranayaan waxaasoo dhan baa ayaa laga dhaadhicinaya waxaan buu aqallu waaweyn bay sanbuuro waaweyn bay sameyn inkastoo maca waxaan ay wala burburana daqiiq ay wala noqdeen kuwa kaliya tihaada ay kuwa ay faraacoonta yihiin. Marka waxaan baa laga dhaadhicinaya inay keeneen astaanta iyo maaragta ma ilaahiyadeed u soo waxyoodeen ay astaanta iyo ay keeneen morality-ga ilaahii suwasana waa ka caruurtiisa cunay waa ka caruurtiisa gubay waa ka dumarkiisa gubay wax waliba fusuq waliba maaragta maah la sheego xagga laga sheegay dadka waxaan baa sameynaya ilaahu wasooyin rutii been ma. Marka waxan baa lagu oranayaa maxayda ayay ka dhaadhicinay ku oranayaan maaragta ma ayaa maxay adduunkani waxan sameeyay wax waa been waa shayaadintoodu waa weeye buuraha ugu soo baxayso ugu soo waxyoonayso waa shayaadintoodu khuraafaadku waa shayaadintii dhashay baa lagu oranayaa rutii been ma. Hilibkana way cunaan baa lagu oranayaa dadkana way cunaan. Marka kaniisadaha buu sameeyay wiil kan waa fadwa ay u banaan tahay buu ku oranayaa inuu qofku odagu uu cunay istaantiisa hadduu gaajoonay buu ku oranayaa rutii been ma. Marka dadkun waa sida dadkun waa dhaqankoogay kamid tahay baa lagu oranaya markii dadkii ay waxa ka soo horjeesaday baa lagu oranaya markii waxa dhacay baa lagu oranaya dad badan baa ayaa maxaydan ka carooday baa lagu oranaya oo ku yidhi hey uu naceebeynay waxa markaaba ayay yidhaahdeen waxaan fadwadu waa fadwa beena
warbeen ma waxa waa sheekhyadoodu ugu waaweyn waa waxa waa shayaadiinta ay la shaqeeyaan waxa shayaadiinta dhashaba lagu oranaya ruti been ma marka waa diinta waxay sharmuutadan ku oranaysa feministiga waxaan maaragta ma ay ku oranayso ayaan maxay haadanka ayaan doonayna inaan baahino dhaqankay ay bedinayaan anigu dhaqanka Soomaali weeba bedineen boo Soomaalidu waxay ku oranayaan hadda dhageysid daba jiraan iyo sheekhan iyo sharmuutadiisu waxaan hayn bay ku oranayaan maxay muslimiin 7 AD oo maxay qarnigii 7-aad inkasta ay beenta waxay qoreen iyo waxan carabahan macaamishan timidayo waxay reebeen la garanayno wax rutii been ma wixii meelahan degana marka waxaan ka filaa waxay u jeedaan waxaan doonaynaa inaan baabino waa aqliga yare qofka ku hadhay maaragta ma ee kale waa dadka cunin hadii kale waxaan noqonaysaa xayawaan iyo xoolo waa waxaan doonayaan ka filaa idii doonaya inay baabiyaan ayaan waxaan doonaynaa inaan bedino oo feminism ay ku soo dabar qarinayaan maaragta waxaan maaragta ma dalka Europe tii waxa ka dhex jiray wax feminism ay diinto ay keentay ma jirto rutii beerma diinta abuhud wasayn waxa waa la soo xaqiri waligood waa la soo xaqiri waxa shayaadiintaaba la siinay shayaadiintaaba cunaysay macaaruutooda shayaadiintaaba la siinay rutii beerma waxaan baa doonayaa inay ku ilaheen maxay hadeen waxaan nahay waxaan astaan baan wadanay feminism baan wadanay quraanku maxay islaamku waxa weeyaan waa diin maxay xuquuqda dumarka ilaasiyo waa been weeyaan waa qoomiyada shayaadiina waa qoomiyada maxay masasa waa qoomiyada maxaydan shayaadiinta maaragta ma bariga dhexe ee lagu oranay garaamaha weemisan aanba alien kale jiraan aanba jimankan maaragta ma madu caalamada madow qushaa shii qurunka dhimashada ku nool ay daldaleen urti been ma waxaan baana Soomaalida ku dhex jiray urti baan ku soo sheekay waxaan Soomaalida waa saddex qaybis laba qaybood waa shayaadiinta ay waxaan baa dhalashay ilaahu ugu soo urti been ma waa qayb kaliya taa jirta qaybtaan waa la cunaya urti ma ku la cunaya baa ku oranaya waxaan nahay ba carabahan ba carabaha ba nabadbaadiina ba diinta ba nabadbaadiinsa waa ku soo sheekay ma maniyo dad dhageysid waxa ba ku oranaysa iyadoo saa loo cunay diitaabisa ay ku leedahay Allah baan u soo gudbay Allah baa ay badbaadin waxa kale ay badbaadinay war meesha waa yaab